سلام الله عليكم داود يا الكسو دوادا وركا تلفزيون كصومالي كابل او دي كي مانا يا استوديو تلفزيون كل يوم مقالة مقدشو وحدين ورمى يا نيجو عبد العزيز ريالي قد بدا وركا اتكودا وان دونتان اكو دو دور كرون وحاقيبكا دور الشدة مدحوينها يا مدحوينة كحيين قل مدوك او لقوق ابتاي مقالة دو سمراب حلك مدحوينها وحالو دورتي احمد عبد كاريا قرقر madaxweynaha dawladda Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa si dhaqsi ah ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee maamulka galmudugga safaaradda mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hambalyo u dirtay madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug waxayna ugu baaqday in nabadda ee isku soo dhawaanshaha uu ka shaqeeyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 62 sano guuridii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada militaryga Soomaaliland munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo hoggaanka Al-Sunna ee dariiqada suufooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garoobay isagoo dhameystiran balse qadar adeega bulshada insha Allah.